magaalada waa isbedeshay iyo dukaamo iyo dhan waa isbedeleen magaaladaana muddan ka maqnaa ibkanaan wax ka iibsadaan rabi lahay aa kanaan ka iibsanayaa walaal waxbaan doonayaa wax cabitaana meesa maxaad u baahan tahay walaal oon kaa iibinaa walaal baawraan u baahanaya meesa baawr waan hayaa haa imisaad iibisaa baawrka nus dollar waaye waxaad isiinaysaa laba xaboo baawra iyo hal xaboo caafiya weyn imisaad iibisaa marka waa tahay laba xaboo baawar hal dollar iyo biyaa caafiya oo nus dollar ah xisaabtaada oo dhan waa hal dollar iyo bar walaal hal dollar iyo bar waa ku siinaa soo maahan haa walaal hal dollar iyo bar soo nambarkan uma diraayo haa horta alaabtan kuu soo bixinaa iyo ii soo bixi hal dollar iyo bar waa kuu tuure ka fiir nambarkayga waxaa u dambeeya sagaashan haa waa arkay walaal ii boofsii ii bacay waa daasanahay aad iyo aadaa u mahadsan tahay aadaa mudan walaal waxaad ila agtahay qof magaalada ku cusub safar maad ka imaaday waxaan ka imaaday dibadda walaalkii aan waxaan usoo iibinayay hadiyad qaaliya balse magaaladan waad ku cusub tahaye inteed rabtaa markaas meel inta ayaan rabaa inaan aado boorsadan maxaa kugu jira markaan waa sidaan hore kugu sheegay hadiyadan walaalkay usoo iibiyaa ku jirta waayahay waad mahadsan tahay adiga ayaa mudan intaas ayaan weydiinaya waa mahadsan tahay warniyo ayaamahan ana iyo dharkaygaaba isnacnaba magaaladii shiir waxba male saana iga daacad wallaahi saaxiib runtaa waay maalmahan waa isqaba la'da baasha shiidan dhagaa naga jafay wallaahi libaaxa soo gal wariyaa ninkaan ma taqaanaa siduu u nuuray kabaxbaaahaddii aan dabagalna kawarno oo aan raacno warya ninkan nin cadiiminoo il agyaaye oo dibadda ka imaaday oo beesana hayste alaabtaanna walaalkaygan u wadaana wuu leeyahaye niyow sug asxaabtaydan wacaa waa ka warjirinaa sug haa halow saaxib intee joogtaa saaxib waxaan joognaa meesha niyow nin cadiiman oo boorso lacag ku wataan arkay xaggee joogtaa yaa haddaw igi tegiye intee idinku imaanaa war derbiga leen fadhinaaye niyow meesha ku baashaalo haye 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 hadda anoo kuu imaanaa haa mar labaadan kugu soo noqdiye ninka waa soo baxiye haa booskaygiyu waxaa wataa boorso iyo dhar isku joog ah haa dharka wuxuu wataa afrikaan dariiska ah oo midabkooda guduud ah haye ininkana sii indhaindheeya haddan soo baxaa hadda haye ninka ma aragteen ma soo mar meesha haa hadda intuu marayo saaxiib war maad ninka intiin aan dabagalnayniyo haa ninka waa aragnay wuxuu wataa isku joog diin wayno bacmadow haddan qabaniyo nakeen warahay ninka ma aragta saaxiib aniga saa usoo raadina waa daamaya wallaahimaya haa waaba tanes ninka raadinini intee naga soo gasha muufadii aan lanaa adna geeda boorsada kugu wadaa wallaahi arintaaba niyo magaaladan maaleedii magaalada xageenoo xidhaysantaa joog niyo aswaalin nin saan ifay weligay ma arkin walaalkay ma taqaanaa walaalkaaga muxuu yahay walaalkay hadduu ogaado inaad sidaan yeelaysiin nolol niguma dhaafaay horta dee dhaqaalaha gacan ku haysa anaan lahaygoor may ugu dambeysa boorso lacag ah mar le an neebsameeshaan le aan ka fadhiisano
والله يا سام كوكرا الحاسة إهلاني ولالك يجو صوبع هدى الله وتقى ولالك هدى الله وتقى أوكي وياه يجو صوبع ولالك والله ولالك حقا لو قلت ما أذن انت جلتا ميا ولالك يا قراعي أنيقو أدونك جو خف قراعي كرمالها إيوا إيوا إياري سينوت maya walaaliyaa san ku garaay marna ma dhigi kartaa no magaaladan ku nool in marka lagu garaaco maya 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 waxaan rabaa inaan maqaan raadsan maayo qaateen inteen ka baxeen maxaa ku dhacayalkaan ma shabaqa wax wili ugu soo dhicin mise ayaga yaa iska soo xaga jiidaayo warantay ka baxeen نيد ما اوغيدين غيسيالكي وي يمدين او بوسكيو وحدن وا سو وين وحانا شبخ نو سغاعي كو وا كادن وا سو وين انت ما اي كانت بوسكيو هلا هانا كو سو هلنا او شيت هذا الضح صد ايسان وح نفله ما نو صد دعدان ما ها كو جير بعض بوسكيو لعاغا كو جرت اسكو جالاي انغانا وا سو غراناي صايب او انت ما ها كو جير ha laaga ma jiro laaga ee walaal waxaan bal la yaabay inta sarfaan ee boorsada ku soo shubana ayo cash ha adeegana ayaa ku jira adeegana ama laadin arkay kulle u deero tahay naxto waxaan aad qaadi karaan meesha anaga joogna bus taa maka kaada bus kaliy awooda idc oo walaalkay ku garaacdeen horta adiga aan ka bilaabo adiga i soo haray check meesha alaabta walaalkay geysin check shaqa yaan ku dhahay check ma hita taleefanka soo dhacay hello yaa ila hadlayo wiilashaadu waa kan hortayga ayay yaalan mid waxaan ahay ninka aad walaalkii soo garaacdeen soo bax waxa uu ma taageeraa waxa hadda ayaan ku iimaanaa balan waaye wayay aaway banaanku u soo bax hadii aad nin rag tahay maanta ayay noo taalay soo bax banaanku u soo bax walaalkayga ifkan ugu jeclaa ayaad iga dishay marna ma ka yeelay inaan maanta ka argudsado oo aan badeecadaygana ka qaato ayaa aniga waay kan walaalkaaga ninka dilay waa aniga walaalkaaga waa leef leefay adna waa ku dhuuqdhuuqa badeecada waa tinaa labadan in ka soo haraa qaadanayo